kulanti wanaagsan daawad yaalid lahaantiinba meel walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka sahanka nolosha waan idin kaga soo gudbinayaa studio-ha Universal ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaana barnaamijka idin la socodsiinaya aniga waa Cabdikariin Mursal daawad yaal sidaan idin ka ballan qaaday toddobaadkii horeba barnaamijka sahanka nolosha ee toddobaadkan waxaad ku daawan doontaan documentary aan kaga hadli doono xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ee weliba qaar ka mid ah jiilka ay ka tageen Soomaalidii ugu horeysay ee yimid dalkan Koonfur Afrika muddahaatan laga joogo 150 sanadood hadaba daawadayaal ku soo dhawaada qaybta koobaad ee documentary-gaas aan ugu magac darnay hooyigii geerida halkan waa Soomaaliya waxa xilliga ay jirtay dawladda madaxweyne maxamed siyaad barre xilligaasi Soomaaliya wuxuu ahaa wadan barwaaqo ah oo xasiloon isla markaana dhan walba oo laga eego ka dhilatiran Soomaaliya waxa ay ku jirtay wadamada ugu horumarsan qaarada Afrika marka laga fiiriyo dhinacyo badan sida siyaasadda iyo militaryga waa ahayd wadanka ugu xoogga badan dhanka awoodda militari ee geeska Afrika waxana si weyn ay Soomaaliya ugu dhex muuqatay caalamka oo idil waxaa laga joogaa 23 sano markii jabhadii mucaaradka ee Soomaaliya ay fadhigeedu ahaa dalka Itoobiya ee xukunka qoriga caaradiisa kaga tureen xukuumadii militariga ahayd ee xilligaas jirtay dhicitaanka dawladdaasi waxay Soomaaliya u horseeday dagaalo sokeeye ee qallaasa siyaasadeed oo socday muddo aad u dheer ilaa dhibaatada qof walba oo Soomaaliya saameyn ku yeelatay todobii labaatankii Janaayo 1919kii Allaahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa isaga baxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa xilligaasi si rasmi ah u bilowday dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay isla markaana socday muddadii aadka u dheerayd haddaba aan idin xusuusiyo khudbaddii ugu dambeysay Allaahu naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre oo u jeediyay shacabka Soomaaliyeed taas oo uu ku doonayay inuu dagaalka ka holcayo dalka Soomaaliya uu ku joojiyo waxbadan aan ka hadlay arrintan annaga kala taliyay shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kasta aanan ka daalin aan ku noqdo waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenayo soo jirin tan labaad oo ka sii xun waxa weeye haddana boobka iyo bilagaysiga jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta la dhaco wax ka foolxun jira guryaha la dhacaya guryaha laga qaadanaya dadba xoolis la haya dukaan ma la jabsanaya arrin fool xun weeye aad iyo aad fool burburka ka dhacay Soomaaliya waxa uu saameyn weyn ku reebay jiilka yar ee soo korayay taasi oo keentay inay waayaan fursado waxbarasho iyo taxadar caafimaad iyagoo qaar ka mid ah carruurtaasi loo adeegsaday inay ka qayb qaataan dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay xilligaasi waxaa dalka isaga huleelay boqolaal kun oo dad Soomaaliyeed ah iyagoo magangelyo weydiistay waddamada dariska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Ethiopia dadkaasi ayaa intooda badan xilligan ku sugan xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya halka qaar kalena ay u sii gudbeen caalamka intiisa kale haddaba South Africa waxa ay ka mid tahay waddamadaasi ay u carareen dadka Soomaaliyeed maadaama dagaalo sokeeye oo daba dheeraaday ay ka jireen gudaha dalka Soomaaliya socdaalka taariibka ee dadka Soomaaliyeed ee ku mareen waddamada u dhexeeya Soomaaliya iyo South Africa ayaa waxa ay ku qaadataa muddo dhan 3 bilood ilaa 2 sanadood inta u dhexeysa oo inta badan waqtigaasi ay ku jiraan xabsiyada ku yaala waddamada Tanzania iyo Mozambique oo ah waddamada inta badan lagu xiro dadka Soomaaliyeed ee u taariibaya dalka Koonfur Afrika dadka taariibka ayaa lagu soo qarin jiray booydaha lagu qaado saliida waxaana marar kala duwan ku geeriyooday qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku soo jeeday dalka Koonfur Afrika dadkan waxaa laga soo qaaday xerada qaxootiga ee koonfurta Mozambique booyada lagu soo qaaday dadkana waxaa la yahay waxa waaye
هو ذيك حرناد يبويدا يكون حرفالين انت كرانا واقعي لشين لكن قف مقاشر مدلين ان وحوين سومالي ذا ان تهريف كدب بضن بيكالا كلمان ان ضدن او صفريو شرع عن هيسن لغة عن الأقوانين ضد أوسن قرنين كده حسفري وادباته إن سومالي وسياب كل دوم بيودن كوسو كشاع قلوين شرعي وحمي هلان أو تصوب حام بديارة صور عن دولة هدرس كوسو دكان سيد موزمبيق يمر هذا دو إن قلنا وحصوم ران بدة ورن أنت رزقي هذا إن بيها سي كوسو عن إن ودوني عن سفر محام كره اللو قلقوها بونين إن مرك قارك وضو حار دعو دوني ذي إني لقى المتوضدك أي كل إنسان قارنو حسوم ران وضدا إن أو عندي خروا كو وقولي كبدن وإنت بدن لحيرو إن وضد الأوجارسدو بوليس كعبدعو وحار دعو محام كره ضدك شعبك إن قارك وضو لحيرة وماشى صاب الله جهرة ومدو حلقية وقفك محبس كجرو إن روح وضدنا وسنجرين inta badan Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika waxa ay taariib ku soo mareen dhowr wadan oo Afrikaan ah kuwaas oo ay ka sheekeyaan dhibaatooyinkii ay ku soo arkeen walow ay jiraan wadamo Afrikaan oo aan lagu dhibaateen taariibyasha Soomaaliyeed laakiin Tanzania iyo Mozambique waa wadamada sida aadka loogu dhibaateeyo taariibyasha Soomaaliyeed hadaba waa maxay sababta keentay in si gaar ah loogu bartilmaameedsado oo habsiida lagu ilaabo Soomaalida socdaalka ku soo maro wadamadaasi Tanzania taariikh dheer bay leedahay xagga Soomaalida ah hadaan ka warramo xilligii dawladdi Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo waxa jirtay inaan digaal kula jirno Ethiopia anagu Ethiopia digaalka goortan la galay oo raashki dalka laga bixiyay ayaa Julius Nyerere oo xilliga xukumayay Tanzania wuxuu si saldhig ruushku ka soo dago Ethiopia loo maray hubka marka xilliga ayada ay horta dibku ku bilaawmay waxa hadda bilaawmay ma aheen kadib hatta waxa jiray xilliga Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariistay uu heystay madaxweynaha midowga Afrika oo 1982 lagu qabanay magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho ayaa waxa yimi Julius Nyerere nin la dhoof oo Tanzania xukumi jiray aan ziyad baro wuxuu sameeyay inta uu soo kaxay baabuur soo saaray janta taranta uno baabuur ayaa waday wadan jiray gobolada iyo meelaha dhadhow goortu aadayo asaga idduqi magaalada xamar xilliga ayaa wuxuu keenay magaalada la dhaw Mugambo oo Kismaayo u jirto ilaa 70 km waxa ku nool dad original code hore ahaan jiray Tanzanian Julius Nyerere wala socda meeshii lagu soo dhaweeyay Nyerere markuu dadka kan arkay sawaaxiliga ku hadlayo waxa la dhahaa qabiil ka mid ah Tanzaniyaanka Mzigua original halkaas ka soo jeedeen ayaa waxa loo sheegay waxa la yiraahdo anigu dadkan hayo waa dadkaaga bal weydii ayagu inay Tanzaniyaan yihiin iyo Soomaaliyeen yihiin waxa sheegtay inay Soomaaliyeen yihiin sababtoo ah generation to generation ba meesha deganaayeen marka Tanzania waa meesha ugu dhibka badan ilaa aan hadda meesha labay soo Mozambique South Africa waxaa ku nool dad gaaraya 53 milyan oo isugu jira madow, cadaan iyo waliba color halka dadka ajaanibta iyaguna ay gaarayaan 4.5 milyan oo Soomaalidu ay ka mid tahay intii ka dambeysay 1949kii oo South Africa ay xornimada qaadatay Soomaalida waxa ay ku soo bateen dalka Koonfur Afrika tirada Soomaalida ay haatan ku sugan waxa lagu qiyaasaa inta u dhaxeysa 50 ilaa 60 kun oo 1900kiiba lagu qiyaasay inay yihiin dumar walow ay jiraan qaar kale oo badan oo muddooyinkii dambe dib ugu laabanayay Soomaaliya haddii aan dib ugu noqono taariikhda waxaa jiray boqolaal dad Soomaaliyeed oo South Africa yimid 1880-yadii kuwaas oo haatan jiilkoodu ku dhaxmilmay bulshooyinka kale ee South Africaanka gaar ahaan qoomiyadda loo yaqaano midibka ama kalarka halka la horeeyeen
أما قاربه حيلة هاي مادين إنك سو ما دام على لكل من أبياشود عن لهينين تايم كي أي سو قرن قلوا ولا لكن قاركود والله هي حيلة سو قرن قار لكن ما قرن كلام واحد يقول إن أبياش حيلة هاي مادين بخورنا يان ده كاسيرون كي وهذا فربنا أو آلو بدن بيكون ماشي كوي في رخصين المجال ده 90 something كي بقار سو قرن قارن 90 something كي I was told that dad kaas marka wadanka ku qafilqeen in la helo marka oo cid laga helo oo ama raadkooda la helo dibbay noqotay runtii dadkaas maadaama aan jirin wax gudiya maadaama aan jirin wax odayaala wax maadaama aan jirin wax xiliil ah oo iyaga ka dhixay dibbay noqotay boqol soddon iyo shan sano ka hor waxaa halkan ku noolaa bulsho Soomaaliyeed bal sahal qarni kadib jiilkoodu ayaa ku dhaxmilmay qoomiyadaha kale ee South Africanka ah dadkaas ayaa la sheegay inay yimaadeen dalkan Koonfur Afrika qarnigii 19aad ee bilowgii qarnigii 20aad waxa qaar koodi ku yimaadeen dalkan maraakiib ay la shaqeyn jireen halka qaar kalena la keenay dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka my father came here he was working on the ships aabahay wuxuu yimid halkan asagoo la shaqeynaya markab isaga iyo nin arab ah oo ay saaxiibo ahaayeen kadib markii ay yimaadeen halkani waxa ay go'aansadeen inay iska joogan markabkii ay la shaqeynayeen dib ayuu u laabtay kadib halkan ayuu ku guursaday waxa uu dhalay 19 caruur ah xilliga waxa uu ahaa xilli oo dalkani ka dilaacay cudur dad badan ilaayay muddo kadib aabe wuxuu guursaday xaaskii labaad oo ahayd gabar hindiyada waxaana ahay orodkii xaaskaasi labaad aabe wuxuu ku dhintay da'da 76 sano jir sanadka markuu ahaa 1956 This was 1955. Then after 5 years, 1960, my mother passed away. Shan sana kedib, sanat kamarku aha, kun sagal bukoli lehdenki, waha yana giriyotay, ho yaday. Heligi aayara, wahan garanayi, nin Somali ah, oo dagana Cape Town, oo ladihi jiray, Duale. Duale, waha u xirir lalaha, maraakibta. Waha loo soo sheegi jiray, marku yimaado, qof cusub oo Soomaali ah isagana aabahay ayuu la soo xiriiri jiray si ay u soo wada dhaweeyaan qofka cusub maalinta oo dhan waxay ku sheekaysan jireen oo shaah ku wada cabi jireen isla markaana ku wada cunteen jireen markabka dushiisa Soomaalida xilligaasi dalkan ugu caansan waxaa ka mid ahaa aabahay iyo Ducaale iyo sidoo kale nin la oran jiray Cali Wan Baley another somali ali waybli allah naxariista ismaaciil waxa uu geeriyooday maalmoon kadib markii aan wareysigaasi ka qaaday isaga iyo laba kale oo la dhalatay waxa ay ahaayeen qoyska kaliya ee ka haray jiilkii koobaad ee dadkii waagaasi joogay dalkan Koonfur Afrika sidoo kale daawadayaal waxa jira dad kale oo aad u farabadan oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaalida halkan joogta xilligaas laakiin nasiib darro ma ahan dad garanaya asal ahaan halkay ka soo jeedan waalidintoodii hore dadkan haatan jiilkoodu lahayo ayaa waxa ay u badnaayeen magaalada xeebta leh ee Cape Town halkaas oo ahayd goobta ay ku soo xirtaan maraakiibta ay la shaqeyn jireen dadkaasi Soomaaliyeed jiilka hadda lahayo waa caruurtii ay dhaleen badmaaxayaashaasi Soomaaliyeed laakiin askartii waagaasi la keenay ilaa iyo hadda ma jirto wax caddeynaya halkii ay ku dambeeyeen iyaga iyo jiilkooda awowgay halkan markab ayuu ku yimid Soomaalida isaga ka dib timid waxay iimaan jireen gurigeena oo ku yaala Isterexigis
أبوغي وحو كادين تبوري وين ورشاد دركا صوصارتا إيو مقايد وحو أهاقفك صلاة جعل أمر ولبتو كادا هدي لقارا حلقة صلاة بوري ما أوساكو توكان جيرين أو وحو أدك داقي جيري مسجدك هدي راب أودا أيا أما برفكو أوجرا إيا حتى هدي قراح دو كلو شهاي وحو أهاقفكي قلبي يساكو حيري هاي مسجدك عرورتي أود علي دمان وحي نقدان داد دين تكوى ناكسن أو قاركو دا إمامي أيكا نقدان مسجد دا وحان أغها إنو هال كاني مركب كو يميد لكن ما قران كرو مركاسي كدب سيدو أو نولا ودن كاني حيليغا آن واح قرتي وحان أركي أووغي أو كشاقين يا مقايد أناغا وحان أهين قوس فقير أه ألا أيام هاد إسكالا مركا أو شاقادا كاسوبه عنا أيو نوغا كيني جيري مقايد سومالي دا كلا وحي كشاقين جيرين مراكيبتا أنيغا آد بان أو يرا وحان جيري سيديد أما ساقال سانو ماانتانا لحداني تدوا سانا جير أيان أهي ما حسوسان كرا واح واليبا I can't remember everything. Qadijo waa hooyo awgeed u ah Soomaali waxa ay ka mid tahay dadka ku dhaxmilmay bulshooyinka South Africanka. Qadijo waxa guriga u yaala sawir weyn oo ay ku dhanyihiin awgeed iyo caruurtii uu dhalay. Waxa kale oo aan gurigeeda ku arkay sawir dadkii hore ah oo ay qaar ka mid ah ugu sheegtay inay Soomaali yihiin. This one is Nur Ilmi. That is one of my father's grandfather's sons. These other people, there's only one living of this, and I don't know if he's still alive. But I only know because, as you can see, you met him when he was in his years, and he's still alive. To Ali is not here. Here's to Ali in me. Okay, yeah. Ali. Yeah, here's to Ali. You don't have another picture for Ali. Okay. Oh, is there another Somali? No. Somali for that time? Yeah. Mm-mm. There's only. halkan waa grand barred waa meesha inta badan lagu qabto bandhig faneedada waaweyn ee ka dhaca magaalada tan captain ee nawaaxiga halkan iga dambeysa waxa ay fariisin u ahayd dadkii hore ee Soomaaliyeed ee jooga dalkan koonfur afrika sidoo kale halkan maalmaha sabtida iyo xadda ayuu isugu iman jireen dadkaasi si ay u kala warqaataan markaan sheekooyin la wadaagay odayaal wax badan ka garanaya taariikhda Soomaalida xilligaasi waxaan ogaaday in dadkaasi Soomaaliyeed ay ahaayeen dad soo lumay waayo waxay ahaayeen dad la shaqeynayay maraakiib oo kala gooshi jirta xilligaasi qaaradaha adduunka balse inta wararka ku socda markabka shaqaalaha waxaa la siin jiray muddo kooban oo nasiina ah sida bil ama isbuuc waa sida uu ii xaqiijiyay mid ka mid ah odayaashii aan la sheekeystay balse xilliga uu shareecanayo markabka waxaa dhici jirtay inuu ka tago shaqaalaha qaarkood dib u dhac qofka ku yimid awgeed walow ay jireen qaar ka mid ah dadkaasi oo iyagu rabitaankooda ugu haray maraakiibtaasi weli halka aad inaga la socotaana waa telefishinka caalamiga Universal gaar ahaan barnaamijka saahanka nolosha oo aan idin kaga soo gudbinayo studio-ha Universal ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika daawada marka laga soo tago dadkaasi asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya oo ku dhaxmilmay qoomiyadaha South Africanka waxaa jira qaar kale badan oo gaaraya ilaa 600 kun oo haatan ku sugan dalkani Koonfur Afrika dadkaasi ma ahan kuwa ku dhaxmilmay qoomiyadaha South Africanka ee dalkani ku nool laakiin dhibaatooyinka ugu badan ee dalkani ku heysta waa dilalka ay dhaca mar walba loogu geysto goobaha tuulooyinka waa dadkaasi ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee yimid dalkani Koonfur Afrika wixii ka dambeeyay sanadkii 1999kii oo South Africa ay xornimada qaadatay dawladda dalkani iyo waliba UNHCR ma jirto wax dhaqaale oo ay ku caawiyeen qaxootigaasi ka soo cararay Soomaaliya balse iyaga ayaa isdibray oo qaarkood waxay ganacsi yar yar iyo kuwa weynba ka furteen tuulooyinka iyagoo ka cararaya kilooyinka qaaliga ah ee magaalooyinka dalkani Koonfur Afrika goobahaasi ay ganacsiyada ka furteen dadkaasi Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa halis ah isla markaana ay ku nool yihiin dadka madow ee u dhashay dalkani sanadkii 1999kii warbaahinta ayaa ka warantay Soomaaliye ayay ku cuneen dalkani Koonfur Afrika waxayna dhacdadaasi noqonaysa tii ugu horeysay oo qof Soomaaliyeed lagu waxyeelay dalkani waxaan dhihi karaa arintii ayda dadkii wiilashii Soomaalida lagu diray waa dhacdadii ugu horeysay ee South Africa ka dhacdo ama dibkii aan ognahay shakhsiyaad Soomaaliye loo geysto
ilaashan wiil bay dhalinyaro ah bay dhibaato u geysteen qaarkood waa waxay ahaayeen dhalinyaro guriga ay degayeen hortiisa isaga caweysamayay qaar waxay ahaayeen kuwa shaqo ka yimid waxaan ku jiray dadkii ayagu soo weeraray qaar baa la dhaawacay oo weliba qaarkood dhaawacooda uu khatar ahaa akhiirin waxaan ogaanay booliskan inuu eygan inuu ahaa eygii booliska dhacdadan waxay ku dhaweed dhacdo tv-yada caalamka laga daawday dad asalkoodii mozambique ahaa oo lagu eedeeyey sharci darasta afrika inay ku joogeen baa si bareer ah maalin cad booliska south africa ay eeyo ku direen oo ay maxaan ku yiraha ku daayeen oo eeyihii sida ay ku cuneen annaga dhibkii markii naloo geystay muddo dheer kadib dowladda south africa waxay ogolaatay in dadkii dhibka loo geysto ay magdhow siiyaan dalka south africa soomaali badan ayaa joogta lama garanayo tirada dhabta ah laakiin tira ahaan waxay u badan yihiin saddex magaalo oo kala ah johannesburg cape town port elizabeth iyo hareerahooda soomaalida waxay u qaybsamaan laba qaybood dad degan magaalooyinka oo ganacsiya ku haysta iyo weliba kuwa degan deegaanada lokeeshanada loo yaqaano ama tuulooyinka madowga loo meegaaray xilligii gumaysigu oo iyaguna ganacsiya ku haysta waana meelaha inta badan soomaalida lagu waxyeeleeyo haddaba waxaan booqanay mid ka mid ah goobaha ugu halista badan oo ay ku ganacsadaan qaar ka mid ah ganacsatada soomaaliyeed kaliji waa deegaan hooy u ah dadka madow ee south afrikaanka ah waxaa sidoo kale dukaamo ku leh boqolaal ganacsata soomaaliyeeda waxay ahayd meesha ugu badan ee lagu dilo soomaalida dalka koonfur afrika walow haatan aysan ahayn sidii hore haddana waa meel weli caan ku ah dembiyada kala duwan sida dilalka iyo dhaca loo geysto goobaha ganacsi ee ku yaala deegaankaasi daawadayaal sidaa arkaysaan waxaan dhex soconaa kalija oo ah xaafad si aada halis u ah runaantii waxaan booqan doonaa dukaankan oo ay leeyihiin ganacsata soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa kalija store waa dukaankii ugu dambeeyey ee lagu dilo qof soomaaliyeed runaantii waxaan la hadli doonaa wiilasha dukaanka jooga hay asalaamu calaykum brothers aad u badan bay la kulmaan dhac joogto ah dil joogto ah ayaa lala kulmaa iidaasoo lala kulmaa haddana wax kaleetooda uun nin nafta intaa lagu dabaalaha lanoogu haaya maana hadda nolol wanaagsan meeshaan laguma haayo wax ku caawinaayo oo amba dowlada amba u n ma jiraan waxaawaaye dowladdu waa imaanay waxba iska qorqoray waa iska tegay waxba kugu qaban mayso ninki dowlada ciidankaadu istaqaanin mugasoo beriga shaqa ku jadaarata n dugtugada ma nagaa qabatay atiraan waxuu ku leenayo waxaa lii sheegay dukaankan inuu yahay dukaankii ugu dambeeyey oo qof soomaali ah lagu dilo muddooyinkii ugu dambeeyey marka balwarbixin guud naga sii wiilkaas la dilay haddii ay jirto arrintaas qaabka loo dilay oo cidda sheegay alxamdulilah rabbi alcaalamiin iyo wiilkaas allah unaxariistaan leenahay nuur ayuu sheegay yuusuf walaalkayn wiil aan jecelna oo qaalihii u ahay wiil ganacsata meesha iska ganacsanayo iska ilmihiis u xamaalanayo u ahay kasoo jeeda herjanaala u ahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin asigoo meesha teengeynayo oo shaqaynayo wiilkan la gadaal asuu fadhiyo sheekaysanayaan wiil gadaal fadhiya wuxuu niu labadan wiilniyow ma karanayi labadan wiil waxay ahaayeen asuur waxaan dhib maleh niu qadar ilaahaa dhacday iska dhaaf dhib maleh waa wiilashii moos camalay gateen way iska naqdeen waa soo laa nimanimanka waa soo laabteen iska jirow nuurow asugoo nio dhaaf geela la yaha wiil kaloo saas dhahaye wargeelow nio dhaaf waxaas dhib maleh marka artem iyo soo qabay dhahan artem markuu ugu mara jinjigii sarif lacagta sarifkaadi artemkii markuu u celin maagana xabadayba ka horkeeneen laba baalootay ku dhufteen waana dhimay allah unaxariistaan lagu dhufanayo dukaanka uu ku dhex jira wiilkan kamiristaa meesha dad taagan waa taagnaaba irida meesha oosoo dhagna uu ka bixinayay lacagta ka taagayay derbigan ad ujeeda kabacdi aan dhisna maana ma dhisna shabaq cadii iska aheeday
سيدي حبدو قصوب عشان برتان أو ويل كان كامل يستاوسي ساوا أو دعيب ساس لنفتن لو خلا ما دعيب. ما قلت مركا إن رجع اسمه هاي هاي إن تروجو مسدد إن وحكة ليك الحية إن سجيو إن رجع. ورن ما هو يا صاحب ويلش ويل كم لقى مالت اللي دلها بين جمع سو قال لي إن هذا مالت اللي تلاقي ذيك هو الرئيسي أيا ويل تروجو نوي ميدين أنا كأو بنان كأو بحايو وقاري بنان كيال أنا كحيستون مال سنتون حاجة أنا هذا أنا ربو أيا بنان مركا نو بحاي لو قرأ يو قبتن halka la qorno waa soo urday asuuna waa isoo wadeen bartaana ay taageen aniga meeshaan ay u taagan yihiin ay qoriga ugu haayaan lacag meeshaas yirtiil ku xagga u ahay meeshaas yilee gobolka labada kala soo gacanta laga shan gadaalo uu soo fiirshay ama wuxuu hor gadaal beer naga fiirshay gadaanka naga fiiriyay amal yaan no la soo gelin boolis ciidan ugu imaan naga fiirshay soo dhahay aan waxaan ka warhelay wab tiisa waxbad iyo waxbad ku dhacday iyo asigoo sii dhacay aniga waxbad naftirkayga qaaday asay xagga ugu riday waxbad naftirkayga shaati ilaa ka qaaday waa ordo gadaalan gool wiil walaalkay oo isku muqtaar leeyahay gadaal ku jiro ayaan gadaal ugu tagay ninki meeshii wiilay alxamdulillaah qoriga kor dhacay ku dul dhacay qoriga markaan amnida ku dul dhacay ku kalna way carreen xabadi ku soo shoyay waana carreen qoriga waa dul yilay waa ka tagay aniga markoo waa fiiriyay waxaan sanaa isku taabanay qorigan marka hadana sidaad ciidanka looga cabsanaa qoriga ka qaatay ka tuugay kala qacdiin markaa ciidanka laga cabsanaa marka alxamdulillaah rabbil caalamiin waa taa marka xabada ninkaas ee tuuga ah ama ninkaas ee soo weeraray ku dhacday adiga lagu soo riday marka abada maniga maligu tuugay waan lagu soo riday ana asiga lagu soo riday xad ila warameen waan kala cagtay lagu soo riday wallahi ma kala helo ma kala garan kara taas ninka uu si dhacan ka warhelay xabadi ku taal halkaas xabaal ugu dilay hal xabaal ugu dilay xabadkan la madaxay ugu tiriday laba baalo tacmal lagu dilay waxdi lama naqaan ahladiisii mugan ninka dhintay ahladiisii ay yimid marka ciidanka Soomaalida naga dishay dhahan ciidanka marka uu duubana xabadaanu banaanka ka tirin maahan ma ahan uu xabad Soomaalidu dishay waa rumaysi diideen ayna saas ay ku qaba amal ay ku soo laabteen asay wiilkaana aan ahaan amal nooga dilayeen Allahu naxariis Allahu naxariisan leena duceynaa insha Allah in meeshan in muddo joogtaan sida ay sheegtay dukanka waxaad furteen 2009 ilaa iyo hadda marka dib ugu horeeyay ee idin soo gaaray miyaa 2009 ilaa 5 sano inay tanu maleena marka 6 sano maalahaas waayay dibku ugu horeeyna soo gaara waayay laakiin waxaan ka waaninayaa walaalahay Soomaaliyeed wixii jooga South Africa wuu joogaa laakiin hooyoyinkii aabooyinka Soomaaliyeed jira iyo wiilasha kooynaha Soomaaliyeed jira wiilasha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay South Africa ku soo degdegin ay soo aadin nafsadooda ilaah baa haayo waxa ma daabteen fil ardi ilaa ala rizq rizq qila cunayna meel walba laga helaya marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed inay joogan dalkooda hooyo joogan habartooda ogaad la joogan la noolaadaan ayaan u sheegayaa anagana ilaahaygi macbuud ahay fa meeshaan uu saantay inuu soo qaaday ilaahaygi macbuud aanu koona badan naga ciliyaan leena amiin amiin anna waagartay in dad badan oo la daawanaya ama telefishin universal daawanaya waxay isweydiyaan Soomaalida maadaama meelaha saalista ay galeen maxay heebiyaan waa su'aal inta badan isweydiin karo war waxyaabaha ay imisaan hadii hal iyo labo dadka ay fahmi karaan annu sharaxdo bal qiimaha ay imisaan iyo sheyga ay imisaan waxa uu yahay waxyaabaha ka soo qaad hadda kan oo kaleetood waxa waaye bareedii dhahan rooti kan dhihi jirna waaye waagartay annaga waxuu naga gadan yahay 9 ran ayuu naga gadan yahay waagartay annagana waxaan iyo dinaarta 1 ran iyo barba 1 ran iyo bar ayaan saarnaa ana sagaal run weydii ka gadan yahay 17 baran iyo 17 baran iyo billaah hal ray baran hal ray baran noo saaran waa gartay waxyaabaha saad nooca soo kala saas baan aan hubnaa marka waxyaabahan wax suubiyaan raashin ku darsan waa kan malaayiga uu waayay kan waxa waa ku beebeeshii kan Soomaali ka dhijirna waa ku binis balda waa gartay in intoo kale waxa ka muuqanaya hadda alaab badan oo dad badan hadda ay san galnay waxa laga yaabaa cuntada qaar halkan taala ma aan mid ay Soomaalidu cunaan saab maayo Soomaalidu way cunaan laakiin nooc kale cuntana dadan oo kale tood ma yaqaanin Soomaalidu laakiin waa mushari waxaana san barash baa laa waa mushari waxa laga soo biyo adiga galaydi iyo qamidiga la isku daray ayaa la shiiday mushari laga dhigay waa marka isbaakad iyo kale waa fahmi karaan ha bris waay waa kan waa biskitki waay marka ma qayb isaan hada briskan oo kale ee cabirkiisa waa 2 kilo malanaa kan 2 kilo 2 kilo kale ma qayb isaan marka hada 2 kilo kale sadiga 25 ran ayaan faa'iido ma qayb ku jiri karto marka wallahi waa 25 ay ka soo qaaday kullu shan tarama wayo 10 xaba ku jirto balka 10 xaba marka 200 bay naaga 170 inay gaantahay adiga sidee waxaan ku xisaabtanaa 100kiiba 30 okay 100kiiba 30 ran inay saarantahay oo intii ala marka 100kiiba 30 ay saarantahay 100kiiba 30 ran inay saarantahay 100kiiba saasan ku xisaabtanaa marka faa'iidaas waxa inta badan waxa aad ka heshaan faa'iidaas markii aad arurto kale wixii ka soo baxo bishii dukaanka ah saasa looga bax macnaha ka soo qaado kale 100kiiba dukaanka maanta wuxuu ku gadaa 4000 100kiiba 30 ana ku saaran كون كيرن دوام روغ ما قام معاشا صدح كنا معاشا صدح بقول معاشا كون يلا بقول ما انت معاشا مره اوكي
اوكي الانت مركه انت بدن هلكي كسو قادتان مركه ما سومالي كلا يبي سو كسو قادتان مس ورشدي هتكتان وقتي هورو 2010 كي يو 9 كي 11 كي ورشدها اي بي جيرين ان تي جيرن كسو قاد جيرن ميلا او كمبنيال اي لين لكن هذا سومالي دي ابان البحلبي يوكو ين كسو قادتان قيمه جمو كسو قادتان ميلا جومغون كا ولا لهين ولا شلن او باهانا او غيمه ان كمبني سومالدان كسو يبسنا دبريان بدنا سومالدا كسو قادتان مركه ان وحيدن كسيان ستوك برايس ستوك برايس ان كده ستوك برايس كا ادي كارد وحي فايده سي سان في سي سان السلام عليكم عبد الكريم ما سنت والهين كلنا نغ سلان او غارسي اني سان سومالي سكسو دقاقن حداي سو رامن انتاس ايان كسو افميرينا برنامج كساحان كنولش اي تدبات كان وان كسو قادناي قيبتا كوباد اي داكومنتري انو مغعدرني هويغي غيريدا وحدنا تدبات كدبه كو داون دونتان برنامج كساحان كنولش قيبتا لباد اي اسل داكومنتري غاسي وح برنامج كاي لا سوودسينيا انيغو عبد الكريم مرسل فرح انت كو كلمي دونا تدبات كدبه وانيغا اي باهدا برنامج كساحان كنولش وإن كل دافع يسيد أي نبتقليو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.